warqad yar bay soo qoran oo ingiriiska ku qoran oo ingiriis baan u qariiban yahay marka waxaan leenahay waxaasi wax ummada ka shaqeynaya maaha filmkan hore loo soo daawaday laakiin waxaan leeyahay oo shacabiga reer Soomaaliland ku goobaabinaya walaalayaal mid baynu nahay min bari ilaa galbeed halka ugu sareysa ilaa halka ugu dambeysa yaan layna kala qaybin rag baa xuqaya wixiina soo maray halkii ayna soo martay 94 kii baa la xuqayaa waxaa dad lagu xasuuqay oo dhibaato lagu geystay waa federal tiibaa maantana la wadaa waa raggii waday waxaanu leenahay walaal maanta shaqayn mayso burcaad maanta taa ka tiri 94 kii baad Hargeysa ka samaysay dhibtii ummaddan soo gaadhay ilaa maanta way ku taallaa dadku wuu ka aamusan yahay laganamana hadlo taariikh madoobe ummadda Soomaaliland ku leedahay wixii waxaa dhigayna waa loog yahay maantana burcaada tagtay burca waanu midaynay burca way midaysan tahay la ysku diri kari maayo Soomaaliland la ysku diri maayo ma rabo inaanu dib u qaxno ma rabno inaanu ku noqono kaamamkii shacbiga reer Soomaaliland wuu midoobay dagaal wuu ka xoroobay askari dagaal wada diyaar uma nihin cidina dooran mayso waxaanu leenahay walaalayaal waanu ka weynaanay waanu ka horaan u maray xisbiga wadani waa xisbiga maanta idin badaynaya waa xisbigii nabadda waxaanu kala dooranaynaa nabad iyo colaad waxaanu kala dooranaynaa qaxooti iyo horumar walaalayaal waxaanu idin leenahay halkaa la xuqayaa ma aha xamar baa la tegaya waa dhib kale laakiin shacbiga reer Soomaaliland wuu ka waantoobay midhka reera maanta Soomaalilanda oo dib loogu duulayaa ma jirto dad lagu xuqayaa ma jirto federaal bay yihiin waynu aragna wixii federaal inaga soo gaadhay walaalayaal waxaanu idin leenahay sheekadaas waa sheeko jaban waxaanu leenahay aqoondarha wada waa kii Ismaaciil halkaa ka sheegay beesha caalamka waxaanu maanta ku nidhaahnaa Soomaalilan baa dejin karta regionka iyo geeska Afrika nabad baanu keenay horumar baanu keenay taasaanu yibinaa waa naloo baahan yahay xamar waa arkaysaan waxa ka dhacaya xamar inay tani noqoto ma rabno waxaanu leenahay walaalayaal ninka maanta ku faanaya eele federaal cisku cambaaraynaya ee cid gaara u jeeda shaqayn mayso filimka horaa lagaaga dhegaystay kuna maqli mayno mar labaad waa mahadsantihiin aad baan idinku mahadnaqayaa beentaa jaban ee rakhiiska ee la isku dhabdhaabay waxbaha ka dhegaysanina wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.